nin baa beri reerin yahaa doob u ahaa gabadh kasta oo wax isku haysta oo loo geeyo dhaxal ayaygeed wadata gabadh kasta dhaxal ayaydeed wadata marka loo geeyo ninkaa way ka soo carta big habeen habeen ka waraysa soo carta nooca magacyada habluu bixiyaan magacyo u bixiyaan noocaas ayo qori waran bishlay ma jecla yiraahdo aan si saddex dil u ahaa war moojiye war gabadh kasta loo geeyo way carta ayo baf habeenka arooska de yadan waxba ma laysla gaarinba ba carta sale war garacan muxuu sameeyaa tolo inaan walba guriga marka loogu xareeyo qeylina saa albaabka ka soo gudaa ayo shoo ninkana waxba ma sameeysiya midba midba ma sameeyo xagu ka sameeyo dad wax mooday dadkuna waxa la mooday in wax sheer garayo waxa la mooday in wax sheer garayo habaar qabay yahay de ayo gabadha xitaa loo diida elimiyoonkii saddex hablood ka carre saddex hablood si ay dadaa ay ka carreen ayo adigu ninkii wax qiso ku dhacay maalintii dambe gabadh yar loo ku ayo gabadh yar oo habaar qabtadii habaar ninkii fahmay inaan baylo saddex jeer ma ka fasoo celiyo saddex jeer ma saddex jeer ma gafaa laga soo qabtayo la ilaaha illa allah muhammad rasuulullah ay tiri inanka naag walba ka soo carartay aniga igu daay isaga soo carari doone ay el walba xaabadiisu gatayo gabadhii baa loo xareey arooskii markuu saa u dhacay bagula baf soot baf baf ay tiriyo kala dhiga ayadaan nacala ku yaal dan wuxuu ahaa lechen hataad maqashaan ila lechennimadu waa taas lechen swear lechen dhebe lechen buu ahaa wala bafay soot shoo garacanow midba ma qabatid aroortii waa la wareystay aroortii dambeysta lagu wariyaa maxaad qabataa inaad gabadh walba u atan kaasoo carrasin shoo ninkanow midba ma samaysidee guriga ma layni geeyey maryahon baa dhigataa nolo soomu iska dhigaashosidii hooyadii dhashay gabadh walba intay naxday baftigaada oo maxaa la naxay wax maan saa la iska dhigay anu saala iska dhigay an moodi dema waxa waa la soo aasta gocad iyo waxbaa la isku soo laabay suuligaa marka hore la galaayo bahalkan ku shumaan miya la yaa anu garanma waxbaa la isku soo yaro hogeeya waxbaa la isku soo yaro dadaashow macwiis iyo waxbaa la soo xidhaa de katabaankii meel baa la tagaa show garacano reermi dhalay baa tahayo romantic waxa guu romantic ma romantic waa inuu soft iska dhigo gabadheer wax u sheego magana saa waxa fahansiyade show muroon baa iska dhigtaa saasoon baa suusataa gabadhoon intay naxday albaabka ka booda labada kabood qaadata